maamulka gobolka banaadir oo horkacaya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar yariiso ayaa waxay kormeereen xarunta ciidamada ilaalada deegaanka ee magaalada muqdisho taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka oo goobta ku sugnaa islamarkaasina la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inkastoo uu culays jiro in markaasi ay qaadan doonaan awaamiirta gobolka islamarkaasina ay ku shaqayn doonaan wixii lagu amro fulinno shaqooyinka loo dira inaan fulinno amarada ka soo baxa inaan fulinno inkastoo culaysyo badan ay yimaadeen oo ay noqotay soomaalida waxay ku maamadaa dherigii farabarta waa fuud xareereeya arrintii dad badan faraha kula jiraan oo kala duwan oo aan shaqadoodii ahayn haddana kaalinta nooga aadan diyaar ayaan u nahay inaan qabanno ama amiirta duqa aan fulinno tan dowladda dhexe aan fulinno markay asaga loo soo marayaan iyo dowlad kasta iyo maamul kasta iyo mas-uul kasta markuu duqa loo soo maray inaan fulinno diyaar baan u nahay ciidanka ilaalinta deegaanka wuxuu diyaar kuula yahay inuu awaamiirtaada fuliyo shaqada dowladda hoose uu qabto amniga ka qayb qaato wax walba ururada bulshada nadaafadda uu ka qayb qaadasho dhaqaalahana salkiisu waa asaga gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar yariisow ayaa dhankiisa ku ammaanay ciidamada hawsha ay hayaan runtii aad bay farxad noogu tahay maanta inaan halkan idinku soo booqanno idinkoo diyaara u diyaar garoobay inaad dowladda hoose xamar iyo caasimada muqdisho muxuu ahaa aad waxalaal waxaa qaban kartaan ka qabataan ilaalada deegaanka magaca aa wadataan ayaa wax walba ka weyn waxaa idin saaran mas-uuliyad gaara loo baahan yahay deegaankan in la ilaaliyo waxaa loo baahan yahay howlaha aad ku jirtaan in bulshada loo adeego maamulkeenna waa maamulkii bulshada bulshadana waxaan rabnaa inay noqoto cidda garsooraysa cidda nala xisaabtamaysa cidda hawsheen inaan gudannay iyo in kale nagu abaalmarinaysa taasi ay u dhacdo maamulka gobolka banaadir muddadii 3 bilood uu joogay wuxuu mudnaan gaara siiyey arrimaha amniga maamulka iyo hagaajinta dhaqaalaha adeegyada bulshada in bulshada la gaarsiiyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo dhanka kale ka hadlay arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhulalka ayaa sheegay in ay hayaan feelal been abuura islamarkaasina ay ka daba tegi doonaan xeer ilaalinta iyo hay-adaha garsoorka ayaan u gudbin doonaa si cadaalad loo saaro ma aqbali karno qof dokumenti been abuura cabdalla shideeye meele ka soo samaystay haddana inuu ku doodo inuu dhulkii qofkii lahaa ku qabsado hadhowna maxkamadihii meel walbo la tagana uga horeeyo sidoo kale waxaan uga digaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee dacwooyinka dhulalka daba socda inaan la aqbali karin dacwadda iyo guddiga dacwooyinka wax loo sameeyana waxay tahay inay si cadaalada sinaana howlaha u fuliyaan maanta wixii ka dambeeya isla xisaabtan dhab ayaa jiri doona guddiga hadday hawshooda ka soo bixi waayaanna annaga kula xisaabtamayna shacabka iyo dadka dacwoonayana waxaan codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan guddiga iyo nidaamka waxaana dejin doonaa nidaam cadcad oo laysku hadlayn karo kalsooni gelin kara shacabka maxkamadahana weli waxaa noo socda wadahadal ku saabsan sidii wada shaqaynta maamulka gobolka u xoogsami lahaa oo dacwadaha ay qaadayaan ay noqdaan kuwo maamulka gobolkuna aada uga warqabo cabdulqaadir cumar cabdulla fiidka magaalada caasimada muqdisho somali cable tv